بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لما أنتين وعليكم السلام، يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعسيقى رو السلام يا جامع كراعين وينعاو مناسبة هلكا استقال لقوم موسى يو وحنكالو قارو السلام يا قدومي وكحيقين كقولها وكيلة ده iyo dhammaan madaxda kale iyo dhalinyarada iyo waayeelka ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga. Wixii la odhan lahaa oo dhan waa la yidhi, oo wax badan oo idhaaha dayma harsana. Jaamac sida la sheegay isagoo yar buu bilaabay ciyaartoy, wuxuu noqday ciyaartoy guulaystay, wuxuu noqday ciyaartoy caalami ah, dabeedna wuxuu noqday tababare caalami ah. Sidaan ugu fahmay caawa, jaamac wuxuu ka nastay tababarenimadii caalamiga ahayd ama coachkii caalamiga ahaa. Waxaanu fursad u helay ama Soomaaliland fursad u heshay inay ka faa'iidaysato waayo aragnimada Jaamac. Marka waxaan leeyahay ciyaartii kama bixina, maanta wuxuu fursad u helay inuu Soomaaliland ku dhagaado, Soomaaliland ka faa'iidaysato waayo aragnimadiisa. Sidaa la sheegay, Sucaad xaaskiisuna waxay fasamaysay iskuul aada loo ammaanay oo halkan lagaa sheegayey. Waxaanay noqdeen qoys guulaystay. Waan bogaadinayaa Jaamac iyo reerkiisaba. Waxaan u rajaynayaa mustaqbalka intaan hadhayna inuu sii guulaysto. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa in wixii uu shaqaystay uu Soomaaliland dib u geliyey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.